Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdigii uu hoggaaminayay ee maalmahan ku sugnaa magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka ayaa kulan ballaaran la qaatay madaxa hay'adda lacagta adduunka. Labada dhinac ayaa kulankooda iskula soo qaaday horumarada ay Soomaaliya ka samaysay dhanka hagaajinta nidaamka maaliyadda iyo xaqiijinta himilooyinka lagu gaari karo in Soomaaliya hesho fursadda deyn cafinta. Wafdiga Ra'iisul Wasaaraha oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, gudoomiyaha bangiga dhexe, hantidhowrka qaranka iyo xubno kale ayaa sidoo kale kulamo isdabajooga la yeelanayay hay-adaha maaliyadda dunida ee ku kulansan shir sanadeedka guga oo ah mid ay si wada jira u qabtaan bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka warramay kulamada ay galeen iyo waxyaabihii ka soo baxay ayaa sheegay in dhammaan shirarkii ay yeesheen laga gaaray isfahan ku salaysan in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii laga rabay inay hesho deyn cafin, dhowaana la filayeen go'aan laga soo saaro. Kulamada uu Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdigiisu la yeelanayo madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa sii socon doona maalmaha soo socda, waxaana rajo weyn laga qabaa in guulo laga gaadho dadaalada socdeedeen cafinta. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aqalka cad ee looga aramiyo dalka Mareykanka kula kulmay la taliyaha amniga qaranka John Bolton. Bolton ayaa u hambaliyay Ra'iisul Wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya horumarka ay ka gaadhay hagaajinta maaliyadda, isagoo sheegay in dowladda Mareykanku ay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida gobolka.